mar walba anagu waxaan taaganahay sidii mowqifkayga aan u cadeynay in aanan doorashada ururada ka qayb gelin oo aanu anagu tii madaxtooyada ee sharcigeedu u dhamaan aanu ka qayb gelinno anagu waxaan ahaan jiray guddoomiyaha SNM Mareykan baan ahaa in badan baa siyaasadda SNM iyo Soomaaliland ku soo jiray kulmiyan waan ahaan jiray iminkana horta khaladka u weyn ee dhacay wax weeyaan in komishanku inuu muddeeyo may ahayn in doorasho aan shuruucdeedii dhammayn oo dib loogu celinayo golaha wakiilada arrintan gacanle waxna kulley nabad waa muhiim dhalinyaradaasna dee wixii ay ka cadhoodeen iyo magaranaysa kulley nabadoon nabadda mar walba Soomaaliland aan ku soo caano maalnay cuqaasha iyo mashaakhdii guurtida geli doona iyo madaxda xisbiyada baabuur hay-adeed iyo baabuur kaleba inay afduubaan oo yidhaahdaan waxbaa noo afduubana taasi ma wanaagsana waxna laguma helo taa codna laguma helo doorashona laguma helo maxamed xuseen ciise oo maalintii shalay ahayd xisbiga mucaaradka u cid uu magacaabay kusimaha xogayaha guud oo si gaara ula hadlay telefishinka c b a maanta ayaa sheegay haba yaraatee in aanay geli doonin doorasho urur mid madaxtooye mooye sidoo kalena waxa uu ka hadlay jabhada ku sugan gacan libaax bal xilkan lagu magacaabay xogayaha guud ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid bal ugu horeyn sideed u aragtaa horta aad iyo aad baad ayaad u mahadsantay guddoomiyaha iyo guddida fulintuba aad bay u mahadsanyihiin inay xilkan ay magacaabaan in badan baan iminka ahaa xogayaha abaabulka xisbiga u cid xil iguma cusba iminkana markii uu banaanaaday depositionku had iyo jeer xogayaha guud kulley waxa lagu doortaa ee rasmiga ah waxa lagu dooran doonaa shirweynaha marka inta ka horeysa shirweynaha ayaan sii buuxinayaa oo insha allah xilkii xogayaha ee xisbiga cudaasi ahay doona insha allah waanay ku mahadsanyihiin guddida fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen ba xogaye guud bal xaalada dalka waad ka warhaysaa bal mid iyo laba wallahi xaalada dalka dabaan la wada soconaa horta wax walba adduunka oo dhan waxaa sabab u ah wax weeyaan waa political crisis marka uu dalku galo ama siyaasaddu ay magaranaysaa ay sidii la doonayay ee shuruucdii iyo qawaaniintii waddanka ay u socon weydo wax walbana waxaa ka mas-uul ah uun anigu horta kulley Mareykan baan in badan ku noolaa oon wax ka bartay administrationka markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta ayuunbaa la yidhahdaan xukuumaddaas berigii ay joogtay hadday shan sano joogtay hadday sideed joogtaba iyadaa xilligaa waa taariikhda oo lagu xasuusta waxa la yidhaha xilligaa iyo xilligaa waxaasaa dhacay waxaasaa dhacay magaranaysaa dhaqaalihii baa wanaagsanaaday dagaalaa dhacay nabad baa jirtay xukuumad baa lagu xasuustaa Soomaaliland haddaynu nahayna anigu waxaan ahaan jiray guddoomiyaha SNM Mareykan baan ahaa in badan baa siyaasadda SNM iyo Soomaaliland ku soo jiray kulmiyan waan ahaan jiray mar walba waxaa muhiima in shuruucda dalka aan laga leexan afrika waxaa dib u dhigay wax weeye waxa la yidhaha muddo-kordhinta muddo-kordhintu waa waxa afrika la xadhay weeyaan mar walba in muddo-kordhin la sameeyo weliba muddo-kordhinta inagu Soomaaliland dee waxaanu samayn jirnay waa laga tashan jiray oo guurtida iyo xisbiyada qaranka iyo waa la isku iman jiray iyo madaxweynuhuba waxa la isku ogyahay baa markaa muddo-kordhin loo sameyn jiray iminkana taasu may dhicin shuruucduna waxa weeyaan haddii kolba xeer la jabiyo oo xeer kale la sameeyo dee wax badan baa magaranaysaa u dhimma waxaa inoo dhammaa doorashada madaxtooyadu shuruucdeedii way buuxday waa kii komishanku cayimay ee 9 bilood waan ku qabanaynaa haddana waa kuwii ka noqday iminkana horta khaladka u weyn ee dhacay wax weeyaan in komishanku inuu muddeeyo may ahayn doorasho aan shuruucdeedii dhammayn oo dib loogu celinayo golaha wakiilada adduunka laguma arag lama soo kala horreysiyo faraska iyo buurigu jiidayo magaranaysaa lama soo kala horreysiyo waa in farasku soo horreeya waa inaad horta marka hore shuruucda soo samaysaa shuruucda markaad soo samayso ayaa dabeetana la muddeeyaa laakiin doorasho aanad garanayn ba inuu khilaaf ka dhex iman doono inay magaranaysaa kasoo gudbi doonto golaha wakiilada iyo guurtida aanad war u haynin in la muddeeyo horta arrin aad u fool xun bay ahayd haddaynu Soomaaliland nahayna laba xun baynu iibin jirnay labada waxaynu iibin jirnay waxaa nabadda iyo doorashooyinka dimuqraadiga labadiina iminka midna ma hayno oo waxaad aragtaa labadiiba inay meel xun ay sii marayaan oo doorashooyinkuna dee waa adiga arka magaranaysaa shuruucdeedii aad iyo aad loogu tuntay xaggii nabaddana dee waad aragtaa sool waxaa ka taagan inkastoo arrinta sool ay ahayd arrin in badan ay kasoo shaqaynayaan farmaajo iyo magaranaysaa niman cadow Soomaaliland u ah oo arrintaas ay tahay in la isdifaaco waddanka xuduudihiisa dowladduna inay mar horeba qabato soo afjartay ahayd inay muddada ay magaranaysaa ay sugta may ahayn oo kolba cadow uu soo galo ama al-shabaab noqdo ama cid kale noqoto inay dowladdu mar hore wax ka qabatay ahayd arrintan gacanle waxna kulley nabadda waa muhiim
in dhalinyaradaasi noo deey wixii ay ka caroodeen iyo magaranaysa kulli nabadood nabada mar walba Soomaaliland aan ku soo aan maalay in uqaashii mushaqdii guurtida gali doona iyo madaxda xisbiyada insha Allah iyaduna way naga soo dhamaan doonta in wada hadal badan ay imi qoy socdaan waxaan rajaynaynaa si nabada mar walba nabada waynu wax walba ka horaysiina in hadii dib u soo noqono xaaladan gacan libaax ka taagan in maxaa lagu xallin karaa ee lagu soo gabagabeyn karaa baad u maleeynaysaa in dhalinyaradaasi cabanaysa in kulli dhalinyarada cabanaysa dib wax weeyaanuun in horta si nabada ma garanaysaa in loogu tago iyaga in loogana soo dejiyo iyaguna inay demokraansaa baabuur hay'adeed iyo baabuur kalaba inay afduubaan oo yidhaahdaan in waxba loo afduubana taas ma wanaagsana waxna laguma helo taa codna laguma helo doorashana laguma helo marka arrinta aanu aad baan uga soo horjeedaa in magaranaysaa baabuur iyo la afduubo iyo magaranaysaa ay taasu timaado laakiin waa in xal siyaasadeed la helaa wax walba waxay ka bilaabmeen waa siyaasadda ururada haddaanu anagu u cidahay ka cudahaan mar walba anagu waxaanu taaganahay sidii mowqifkayga aanu u caddaynay inaanan doorashada ururada ka qayb gelin oo aanu anagu tii madaxtooyada ee sharcigeedu u dhammaan aanu ka qayb gelayno in wadanna insha Allah baan ku rajaynaa iyaguna bal go'aankooda in tii la filayay maalmaha soo socdeen iyaguna bal boosishkooda caddeeyaan laakiin anagu ka cidahaan mar walba taa madaxtooyada sharciga ayaanu ku taaganay doorasho dib loo celinayo wakiilada lagu celinayo oo aan la hubin shuruucdeedii ilaa imika inay soo baasiyeen kale marnaba diyaar ma nihin Rabila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121